تهي قف نحريس بدن إنا تهي قف وناكسن إنا تهي قف الدلقة تدخلك على إنا تهي قف ذاتك أنا يسن أي آذي أو مهمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. ولكن ساحب كن شعبيت باك سود وساحب يال ميلو بدون ندع على ذيك جوتان وحن إذن كذا البني يسوح شمط له حد يعي تايمر كي جوجو هريسي حد يعي تايمر كي جوجو هريسي وكسو جار قناة كي جوجو حسوح شمط إيش رفقو ده أنت هذا البني أنا سبسكرايب سرتيد كم بلك أنا فورت سيسون كورا في مقال ضمبو أسوق لي إن شاء الله ما توه حن ذي وضع مقال آدي آد أمي مثلا حقيقة حنبار سن معنوين دي رجلني إنه نقدونه إن شاء الله إن عديك داونا يو عنيك أنت بقى aan muqalkan waxa waayeenin aan wax luga ah ilaahay u sameeynin misane sida uu jirkiisa u dhistay hadii aragtid xaqiiqatan aad la yaabaysid aan kaliya ma ahan sida uu dhistay jirkiisa iyo waxyaabaha uu soo qabsay successku soo gaaray laakiin waxay soo jiitay taariikhdiisa dambe laakiin inta aan u gudagelin waxaan daawanaynaa muqalka kadib ayaan ka hadli doonaa insha Allah aan adigana ay la daawataa ayaan jeclaa insha Allah دي بس خصمنا واو شيء ما شاء الله like وحول بينا بليف كريسيد ومهم حقيقة قفك إنه آمن وقولك وصعده وآدي هذه مهم متخي إنه آمن إنه وحن قبك وآدي هذه مهم متخي نكر على كيسان وحلوقا ملحن كل يجي عمه يسا يلوقا وح استعماله إنه يجي عمه يسا مكة أنا سيدا وأنا مقالك مكة عن رمي عيان ففاين تقول قلت وأنا إن شاء الله Excuses sound best to the person that's making them up. Wow. Dushiisa dambe waxa ku qoray no excuse. Ninka waxa lagu magacaaba Zion. So hadii aan taariikhdiisa idin ka sheekeyo, markii hadii aan taariikhdiisa idin ka sheekeyo, ninkan Zion ma uusan lahayn family, familkiisa markii ay dhaleen, yaana ma u baahnay dhahan aan dhin waxa soo korsaday family kale to. Qiyaas marka qof Ilaahay uusan dhameystirin, yaana gacma bisla lagu lahayn. markii familkii dhalay ay dhahaan uma baahnin familkana ay soo korsadaan markii iskuulkii markuu tagay waxbarnaa kaleeto ardadii maray ku qoslaan maray ku ciyaaraan maray la kaftamaato ardada waxay leeyihiin okay
waxaan gacmaha ku socdo bilaa lugaha sidan sidan yacna waxaa lagu sameeyey cunsurinimo marka waxaa lagu sameeyey cunsurinimo cunsurinimada ina isaga wax dhiga ma uusan u dhigin keliya wax fog saari waxbarashadiisa markii uu kasoo dhammaadayna wuxuu galay gymnastic meelahan yacni sports meel lagu ciyaaro galay hadda ciyaartii uu ciyaaray ayuu galay success badan uga sameeyey ciyaartaas tartamada isku guuleystay sida arkaysaan haddana bad biller waaye jirkiisu dhistay marka wax excuse la yiraa ma jiraan qofka bil-aadanka uu leeyahay ma ahan aniga lugma lihi aniga intay xanuunayso aniga sidaana ahay adigoo yacna ilaahay kuu dhammaystiray lixdaada lixaad ayaa maanta waxaa leedahay ani wax ma qaban karo wax ma qaadi karo ma training garay karo oo still u baahan weliba caafimaadkaaga calooshaada inta fadhiisa marka xaggaas kagasoo noqdo hal mid arraa marka adigina kuu sheegi daawanayo qofkan aan lugaha lahayn ma ahan curiyaan qofkan gacanta ka maqan tahay ma ahan curiyaan laakiin qofka curiyaanka ah waa qofka qalbiga ka buko kaas ayaa curiyaan la dhahaa qofka qalbigiisu ka buuxdo xiqdiga xaasinimada cunsurinimada dad yasida kibirka isla weynida qofka qalbigiisu ka buuxdo qofkaasaa curiyaane intaas qofkii laga helo ayaa curiyaane ee ma ahan qofkan wax ku dhaceen ama lugihiisa dhibaata ka gaartay ama ilaahay sidan u sameeyey inuu curiyaan yahay meesha curiyaan laga noqdaa waa halkaasaa curiyaan laga noqdaa sidoo kale waxaa jira in lagu magacaabo nick fujisid kaasoo isagana malaayiin qof dhiirigeliyo intaasoo milyan oo qof uu khudbo ka horjeediya si uu u dhiirigeliyo yacna waxu qabsadaan biritoole ninkaas ma lahan gacmo mana lahan lugo yacna suul yariiriisaa laba lugood ugu taalo laba suul bis khudbada uu jeediyey iyo qofka markii uu la hadlayana dareenkiisa uu isbedelaa waxuu ku dhiirigelinaa sidau wax u qabsanaa sidau waxu noqolaa ku dhiirigeliya marka waxaa loo baahan yahay niyaddaada inaad u sheegtid inaad wax walba qabsan kartid muuqaalkaa marka usoo duubaya waxay tahay inuusan jirin qof curiyaan ah maxaa yeelay wax curiyaan laga noqdaa waxay tahay anigana aaminsanahay qalbiga haddii uu qalbigaaga cuqdad xaasidnimo qabyaalad qurun uu ka buuxo adiga ayaa curiyaan ah maxaa yeelay qalbiga ayaad ka bugtaa qalbiguna waa meesha keliya oo haddii jirato jirkaaga dhamma uu jiranayo waa meesha la doonayay inay nadiif kuu noqoto si noloshaada inta ka dhiman ay nadiif kuu noqoto si ay bulshada kuu jeclaato si aad bulshada dhexdeeda wax uga noqotid waa inaad qalbiga nadiif ka ahaatid ma ahan inaad lugaha nadiif ka ahaatid ma ahan inaad gacmaha nadiif ka ahaatid ma ahan inaad indhahaaga nadiif ahaadaan ma ahan inaad dhammaystiranta wax ogana waa taagana aad dhehaysid may waxaa muhiim ah qalbigaagu inuu ahaada mid nadiifa inaad tahay qof naxariis badan inaad tahay qof wanaagsan inaad tahay qof u dulqaato dadka kale inaad tahay qof dadka aana yasin ayaa aad iyo aada muhiim ah qof maantay lixdiisa lixaad aysan dhammaystirnayn wax ku dhacay awgeed ama ilaahay uusan u dhalin sida ninkan oo kaleeto waxaa loo baahan yahay markii aragtid inaad garab qabatid inaad garab istaagtid inaad tiraadid ma ahan curyaannimadu sidan curyaannimadu waxay tahay qalbiga taas ayaana ah midda saxda ah dad badan oo waxaa jiro xaqiiqatan lixdooda lixaad aysan dhammaystirnayn laakiin horumarka nolosha ay ka gaareen qof lixdiisa lixaad dhammaystiranta uusan ka gaarin haddii aad fiirisid ninka lagu magacaabo nicki fujisid intaasoo milyan oo qof ayuu dhiirigeliyaa intaasoo jaamacado ayuu tagaa si uu dhiirigelin ugu jeediyay dadka kale muxuu kala hadlaa wax walba waad noqon kartaane qalbigiinu ha ahaado mid nadiif ah u dagaalama hadafkiina intay naftoodin ku jirto hadafkaaga uguma baahnid inaad u dagaalantid inaad qori qaadatid inaad xooganaatid uma baahnid hadafkaaga marka si aa ugu dagaalantay waa inala timaadid maskaxdeeda qorshaheeda iyo kudadaalkeeda waa inala timaadid wax walba waad noqon kartaa laakiin niyaddaadu ha ahaato mid wanaagsan waad kumaasintii daawashada muuqaalkan tan iyo muuqaalka xiginta kulmi doona waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.